waa barnaamijka higsiga oo aan ku falanqayn doono doorashooyinka Puntland 2019. Horumar gaarsiin kara Puntland yaa rumayn kara riyooyinka Puntland yaa sa kor u qaadi kara hanka dhalinyarada Puntland waa barnaamij cusub oo TV-gan caalamiga ee Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato doorashooyinka Puntland 2019 waa barnaamijka higsiga Puntland haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadato ama fikirkaaga ku soo gudbisid la soo xiriir higsiga @somalicable.tv